waxaan ka rabnaa federaal Soomaaliya dawladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si degdeg ah loogu dhawaaqo awdal inay tahay gobol kamida qaranka Soomaaliya ee federaalka ah waan ku celinayaa waxa ugu horeeya ee dawladda federaalka maanta sameyn karta waxa weeye in awdal lagu dhawaaqo oo la yiraahdo waxa kamid tahay the federal Somali government inay kamid tahay taa haday hesho ummada degan awdal way isdifaaci kartaa uma baahna ciidan kale uma baahna cidad meel kale laga keeno dhalinyarta reer awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda inay qoriga qaataan waxaan u baahanahay marka waxa la wixii ay u baahan tahay awdal ee lagu difaaci lahaa ee la isku garab taagi lahaa inay dawladda federaalka ku dhawaaqdo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan oo ay hadlaan oo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaan oo yidhaahdaan awdal in la badbaadiyo waayo awdal hadday tagto ta ku xigtana waa ogtihiin mid kale tagi doonta waqtiga aanu joogno ma aha waqtigii dalkeena la qaadan jiray la qaadan lahaa maaha waa markii aynu isku iban lahayn gacmaha isqabsan lahayn nin kasta oo Soomaali oo meel ku nool difaaci lahayn wey ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaskiya tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud aho aqoon heer sareysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinayaa casharrada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisayaa quraanka kariimka iyo culuumta islaamiga عشا يا عبدو على عليك الدايه وعرورتنا لقاراها إذن كعجبية وحفا فاين انت سدار كلا حرير نمبر كشاشة دك موضة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقا عليكم علي إبراهيم بحر وقاميها أود الستين موفمين وحن سلام يا أمد الصومالي ملك استيشوغان انت هل كان نقدق سنيسة وحن كلا سيقار وسلام يا ummad reer awdal oo aan rabay inaan la qaybsado xanuunka maanta haya iyo dhibaatada ka taagan waxaan salaamayaa oo kale dhalinyarada awdal state movement ee heeganta u ah inay ummadooda taageeriya la ag taagnaadaan wixii karaankooga su-aashu waxay tahay maxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan rabaa inaan ka hadlo waa awdal oo ah gobolka aan ka soo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta isha ku hayso awdal sidaan uga hadlaa waxaan jeclaan lahaa inaan siyaabo badan uga hadlaa awdal awdal haddaan ka hadlayo waxaan jeclaan lahaa waxa ay tahay inaan ka hadlo waxaan kala qaadayaa laba arrimood ka hadalka awdal ma waxaan ka hadlaa taariikhda awdal ma waxaan ka hadlaa khayraadka awdal ma waxaan ummadda la wadaagaa inay ahayd dhulkii islaamku ka soo galay ummadda Soomaaliyeed ma waxaan qofkan ogeyn u sheegaa in ahayd dhulkii laga difaacay qaranka ummadda Soomaaliyeed muddo badan waxaan u sheegaa khayraadka dhex yaalla badeeda iyo buurheega waxaan la wadaagaa dadka awdal ku nool dhaqanka iyo wanaagga laga dhaxlo ma waxaan sheegaa awdal inay ahayd markii ummaddu burburtay Soomaaliya
ماشي لو لقى هلاي نبات قليو وما دو كو قورتي غاركي كو داشي ماانتا دور يسود يهين وحان وما دلو داقا او دل انا يتاهي ماشي صو سارتا مركي نقطو وحبرشادا معلمين وما دو وحبرا او ميل كاستاتاغا او ان كقلون عندنا ان كقلون او عيد ولبا او هايستا ان ايهين داد كودي يدل كودي وحاسودان وان جعلان لها ان اللو ذاقه او مدى صومالي وحاسر ابا مانت ان كهالو قضبك اه حالدا اودل اي كوسونت ما حيت هاي حالدا اودل مانت كوسونت وحن سو خيغنيا هذا الكي قيمه لها وزيرك داخليغا فدرالك سوماليا اونربل فقي او استعماري مركي اودل كهلي و حسي تاريخ الأودل وحسي أمد الأودل وحسي الدباطة كتاغن أنا وأنوكم هنقينا وحنك سوى حيغان إياه ويري أمد الأودل جوكت مانتا وعلى رافا كلمة الراف وحفال الرافا أنا قوي يربو حنكو برتاي ميش اللي مقالة اللي رجبوتي waxay isin jiray istimaar dadka guriyaha lagu soo dhici jiray suuqa laga qaban jiray araba qal lagu ridi jiray waxa maanta ka socda awdal istimaarkii jabuuti wuxuu ku sameen jiray lama tahay aga jubleyn aboden ugu yaraan 600 oo dhalinyaro ah iyo maanta ku xiran jiray halka قاربا داوعة قاربا علهين ومقالا لغو صوفة إليه وحا لغو حيثين جوغي ودتكو آنو نوحسن كرين ميل آذي كرين سوقة تيجي كرين أما اندر ركتاق انتا وحان ربا أمدد صوماليا إني أغاتو ما انتا وحا دعيا أو دلك دعيا ووحا والنظام كسو قدبي daqan kii ay la soo gashay dhulka SNM dhowr iyo 10 sano iyo umada reer awdal dhimasho iyo dhaawac iyo dhac u dul qaadanay maxay rabaan maxay u dhimanayaan umada reer awdal ninkii aan ogeyn waxay ka mid ahayd qaranka umada marnaba maysan ogolaan inay goosato oo ay ka go'do qaranka umadda ilaa maanta calankii buluug ahaa ayay wali sitaan oo leeyihiin war hooy wadhulka iyagii baan rabnaa umaddayadii baan rabnaa ku noqono oo ka mid noqono dowlado badan oo dhulka soo maray si walba waa ugu sheeganay si walba waan ula garanaysaa meel maray bal in wax laga qabto maanta halkay maraysaa maanta waxay maraysaa awdal in la iibiyo awdal waan ku celinayaa in la iibiyo oo qiyaama qaran wax la yidhaahdo musabbiix ku dhaqaaqo waxaa lagu sifeeyaa talaabada uu qaaday Muuse Qaran kaalay uu gumeyso sidii uu yiri wasiirkii Axmed Muumin Said kaalay uu gumeyso ummada Soomaaliyeed waxaan leenahay oo nu soo jeedinaynaa waxay u baahan tahay awdal maanta in si degdeg ah loo badbaadiyo ummada reer awdal
in si degdeg ah loogu soo joojisto waa qaran Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed waa wadan Soomaaliyeed oo laga iibinayo ahmar maanta ma uma qalanno in wadankeena inagu arkayna waqtigan aan joogno la iibiyo oo la bixiyo inagu soo jeedna ummada qaar dadka ummada Soomaaliyeed waxay qaar ka ku garaadeysteen heesi ay ka mid ahaayeen dalka iyaga ninkii doonayay inuu duudsiyo rabo annagu diinay ogo waxaan u malaynayaa dareenka guud ee ummada Soomaaliyeed ay dhulka ku ilaalinaysay inuu maanta yaraaday laakiin hadda halka ay wax marayaan waxay khasab ku tahay ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u kacaan ummada raawda inay badbaadiyaan ummada raawda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ka codsanayna inay u soo jeesato dhawaaqa awdal ka taagan dilka awdal ka taagan dhaca awdal ka taagan dhibaatada ka socota awdal in si degdeg ah lagu soo jeesto oo la badbaadiyo maxaa xala maxaa xala waxa ugu horeeya la sameyn kara waa maxay waxaan ka rabnaa federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa in si degdeg ah loogu dhawaaqo awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya ee federaalka ah waan ku celinayaa waxa ugu horeeya ee dawladda federaalka maanta sameyn karta waxa weeye in awdal lagu dhawaaqo oo la yiraahdo waxa ka mid tahay the federal Somali government inay ka mid tahay taa hadday hesho ummada degan awdal way isdifaaci kartaa uma baahna ciidan kale uma baahna cidid meel kale laga keeno dhalinyarta reer awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda inay qoriga qaataan waxaan u baahanahay marka waxa la wixii ay u baahan tahay awdal ee lagu difaaci lahaa ee la isku garab taagi lahaa inay dawladda federaalka ku dhawaaqdo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan oo ay hadlaan oo codeer iyo cod gaaban ku hadlaan oo yiraahdaan awdal in la badbaadiyo waayo awdal hadday tagto ta ku xigtana waa ogtihin mid kalaa tagi doonta waqtiga aan joogno ma aha waqtigii dalkeena la qaadan jiray la qaadan lahaa maaha waa markii aynu isku iban lahayn gacmaha isqabsan lahayn nin kasta oo Soomaaliya oo meel ku nool difaaci lahayn wey marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaalida inay kacaan wadankooda u kacaan ummadooda u kacaan isku biiraan waxa ka dhaxeeya ee qabaailka ana ka baxaan gaar ahaan waxaan oran lahaa ummadda reer awdal waa ummad isku mid ah isku dhaqana isku afa isdhalay siyaasad magaalo ka timid baa ayaa ummadda kala qaybisa meel ma kala tegayaan waxaa waajib ku ah inay dhulkooda wada difaacdaan nin walba wuu u baahan yahay inuu ku noolaado awdal nabadgelyo ah inuu ku noolaado awdal cadaalad ah inuu ka helo xaq wuxuu ugu leeyahay anagu haddaan nahay awdal state movement waxaan ku dhaqmaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo ummadda ku hoggaaminaynaa waxa weeye cadaalad weeye waa cadaalad weeye qof walba wuxuu xaq u leeyahay uu ka heli karaa awdal laakiin waxa u baahan tahay awdal inta hadda la wada difaacdo in laga baxo isqaybintan la isoo dhex tuuray inaad u soo jeesataan awdal oo aad difaacataan taasaa ka horeysa wax walba waxaan oran lahaa haddii aad isku timaadaan oo difaacataan awdal waxa la wax khayraad ku jira idinka wada leh wixii wanaaga idinka wada leh haddii aad ka baxdaan isqaybintan iyo qabiilkan wax kasta idinka qaybsan kara wanaag oo dhan idinka leh anigu waxaan ku talin lahaa awdal state movement ay ku talinaysaa war waxaad ka tagtaan waxaan idinka la qaybinayaa
قعمها يتسقب سادة دولك إذنك أولا له ذاتك إذنك القيبين إياه إذن لما نولبا ميل بكوة دنول إذن بدلوا إذنك التقية ومدى أودلوا حندوني إني إني تافه بين وحنكسو قبا قبين إياه runtii aan rabaa inaan u mahadnaqo ummada Soomaaliyeed ee aad iyo aad dareenka muujisay ee awdal u kacday ee halka nagu soo dhaweeyay halka Nairobi aad nagu soo dhaweeyay ama han noqoto xildhibaanada ama han noqoto dawladda inteeda kale حفيز رئيس الوزراء دتك الشقية حفيز كا إنتيريال مينيستر كا دتك نيروب كنول أو رنتي إن تل نتوسي وناك بدل نتوسي سومالي نما نتوسي آدي آدم ربان أن أقوم هالنقطة قف كستو أو سومالي أنا أو درينكا أو دل أسوي جستنا ملك السوشيو آدي آدم أقوم هالنقطة ugu dambeeyna waxa aad ugu mahadnaqaya wax weyn dhalinyarada Ree Outer State Movement ee hadii habeen u soo jeeda tanaha ummadooda waxa dardaaniga ah dadka Ree Outer ee ku metila ama ha noqdo oday dhaqameed ama ha noqdo siyaasi ee dadka masiirkooga gacanta ku haya ومالنتي أي سكوي من لهاي ومالنتي هو جامل لهاي إندت كده ومالنتي السياسة دت كده ميل جيس سكوي من لهاي ومالنتي دت كده دجيسين لهاي ما هم مالنتي ميل لقى كله تجاي أو بربرتاي أي ولي وحكة سكوي لهاي مركب وحن سوي جديني يا دم ما عندت كه هو هيا إن أو ذا ليدرشيب هو هيا بعد أو ذا دعامين هالنقطة أما سياسة هالنقطة، أما وحجرة هالنقطة، وحنكون عصرينا إن أمدوا ده حجان، أو مسير كهجاء سنة لوجا بهني يكون حجان. آد بانو السلام يا أمد الصومالية دمانتين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.